xildhibaan ka bixin waxaa jirta in xukuumaddu waxay ku guuleysatay in lacagtii qalaaday doolarka qiimaheedu ay hoos u rido. Waxaad la socotaa in maciishadii halkii ay taagan tahay. Nimanka ganacsatayaasha la yidhaahdo maxaad halkan fariin aad u marin lahayd si ay shacabkooga bulshada inta nugul ay ugu naxariistaan? Arrintaas kulli waa arrin badan laga hadlay, arrin soo noqnoqotay. In badan waxaa laga hadlayay doolarka waa qaaliya, doolarku waa jaban, laakiin ummaddii maciishadii kama jabnaa, halkii bay taagantay, dad badanna way ka hadleen. Dadku haddayna iyagu dadka u naxariisan, dadka ganacsadihii haddayna ummadda u naxariisanna macaashna heli maayaan, sixirbarkuna degi maayo. Waxaan leenahay waxa dalku uu la jaanqaada dalka sarifka uu dhacay, xoolihii aada hayseen maciishadii waydii jabaysaa. Doolarka waxaad maanta kusoo siseysaa wixii shalay maaha. Waxaan leenahay war dadka culaqabatay inta ay ka daaya oo raashinkan iminka halkiisii taagan iyo maciishada halkeedii taagan, dadka ha laga daayo oo dadkaa loo dhibriyo, loo naxariisto. Haddii aynaan sugna xina ilahay noo naxariisan maayo, naxariis baa laynaga baahaya. Ganacsatada weliba siiba ganacsatada waxaa noon lahaa war adero suuqi xukuumaddii weyn kaatrotrs doolarkii waxaa weeye baanki waa kaatrotro somaliland. In badan baa baaqaya laga soo saro maanta meelo cabud maraya. War halka maanta laga dhintay waxaa weeye maciishadii, maciishada waxaa leeyahay dadka ka jabiya oo waxaa weeye de wixii shalay qiimo laga sameeyey waxa maanta qiimaha laga soo siinaya wixii shalay dadka aa ku hayn iyo aa ku hayn dadka laga daayo.